guddiga xuquuqliisanka u qaabilsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay inay kulan la yeesheen guddiga xuquuqliisanka qaranka Soomaaliland oo dhawaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliland, waxaana tilmaameen inay baaris ku sameeyeen la xidhiidha bal aqoonta ay u leeyihiin arrimaha xuquuqliisanka. Intii kulankani socday waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Xubnihii halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay waanu baarinuu eegaynay inay dib buuxiyeen shuruudihii laga doonayey. Marka sidaa uu sheegay waanu dhammaysanay, waanu wada hadalnay golahana insha allahu dawa u gudbinayna fadhigiisa ugu horeeya. Waxaan rajaynaynaa inaan u gudbino dabeedda golahuna waajibkiisa ka guto. Hay-adda xuquuqliisanku sidaa uu Saciid sheegay macno weyn iyo ahmiyad weyn bay qaranka ugu fadhidaa. Waxaa magacaabay xubnahan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah mas-uulkii qarankeena dee ugu sarreeyey ayaa magacaabay. Hay-addii golaha wakiilada oo yaraa baarlamankii muraaqabada ku lahayd guddiga hay-adda fulinta ayaa iyana ansixintiisa leh. Marka qarannimo halkii ugu sarreysay baa laga magacaabay shaqo madax bannaani ah oo sekuyuur ah oo ma garanaysa aan dhaqso qofka looga eryi karinna oo xeerku uu sidaa u siiyey oo u madax banneeyena waa loo dhiibay. Waxaanu ka doonaynaa in waxa weeye hay-adda noocaas ahay oo madaxweynuhuna u magacaabay uguna talagalay dhibaatooyinka inta badan fulinta ka yimaada, hadday boliis tahay, hadday maxkamad tahay, hadday asluub tahay iyo ma garanaysa, iyo hadday kalo meelo kale oo ma garanaysa hay-adaha hadday baarisaha ama ma garanaysa dadka deexiri kara ay ma garanaysa ka tegi kara. Inta dhibtooda laga ilaaliyo, ummadda laga ilaaliyo, dhibta aan dee xaq loogu lahayn in laga ilaaliyo ayaa loo abuuray madaxweynuhu taa uu ku talagalay. Marka kolley hay-addani waa inay daar noqotaa hay-ad markaa ku shaqaysa ujeeddada loo abuuray ee madaxweynuhu ugu talagalay ee baarlamaanku ugu talagalay ee ah tacadiyada mashiinka dowliga ah ka dhacaya sidii looga xakamayn lahaa dadka looga xakamayn lahaa. Marka ilaahay waxaan ka baryayaa in dee ay rugtii ay mataqaanaa dee ilaahay noo wanaajiyo wadanka, ilaahay madaxda leh noo wanaajiyo, shacbigeenna wada daciifka ee masaakiinta ahna inuu ilaahay madax wanaagsan u dooraabo inuu ilaahay ka baryayna. Shacbigeenna soo dhibaatooday, ilaa qaaxo soo maray, kadeedmay, ilaa iminka kadeedan, ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu ilaahay madaxda u wanaajiyo. Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.